markuu salaamay uu ka dhaqaaqay qabta ninka war maxaa lagu qabray baa soolad buu la baxay dila buu raaciyay maydkiina halkii buu kaga yimid isaga iyo saraakiishii gobolka oo dhan oo la socotay laba qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaadyo rabshada wato oo saacadihii u dambeeyey ka socday magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaaga shacab gadoodsan ayaa gebi ahaanba xidhay suuqyada magaalada ceergaabo waxaana ay mudaharaadayaashani sheegeen inay kaga soo horjeedaan dil maalintii shalay ka dhacay deegaanka ceeryaan ee koonfurta magaalada ceergaabo halkaasi oo lagu dilay allaha u naxariistee marxuum jaamac xuseen maxamed dilkaasi oo sida la sheegay ay geysteen ciidamo la socday gudoomiyaha gobolka sanaaga shacabkan gadoodsan ayaa fariin u diray xukuumadda somalilan waxay wax u dhaceen ninka la leeyahay waa barasaab anigu uma aqaano barasaab wuxuu qabtay goof meesha la yidhahdo ceeryaan kuma socon qorshihiisuna ma ahayn bilayskana looma siin wuxuu ugu baydhay ceeryaan inuu soo dilo jaamac xuseentoor inuu soo dilaa buu ugu baydhay iyo saraakiisha la socotayba waa israaceen jogsug waa israaceen dabadeedna markay meesha tageen barasaabku waa la baydhay wuxuu baydhay ceeryaan jaamac xuseen waa salaamay markuu salaamay uu ka dhaqaaqay buu qabta ninka war maxaa lagu qabray baa soolad buu la baxay dila buu raaciyey maydkiina halkii buu kaga yimid isaga iyo saraakiishii gobolka oo dhan oo la socotay ninkaa la dilay ee weli tallaagadda ku jira ee nimankii dilay yidhaahdeen war uma hayno meelu maro iyo ciddii shaytoonna ee aan dan laga lahayn iyo kii shalay la dilay aan dan laga lahayn iyo dadkan la iska leenaya aan ciidmo isweydiinayn ayaa sababay mudaharaadkan nina tegey waxay sheegeen inaan janamadoodii nin meeshaa loo diray aanu jirin saddexda nina janano tegey ee taliyaasha waan doonaynaa faldemeedkii halkaa ka soo geysteen wuxuu ku cad yahay inay nimankaasi dil qorshaysan meeshaa ka keeneen ninka laho axmed istaberna wax laga doonayaa ninkaa uu toogtay in uu meel foodo u saaro haddaanu u saarin abtigey waa ninkii ku jira reerka ma doonano in maanta lanalalaayo abtigay caseer baalka ku maqan oo abtigay binaatalka ku maqan oo dowladdu ka jawaabin waxaanu doonnaa inaan aamusin inta doorashada ka hadhay inta ragana loo keenayo magaalada waan shidanaa deegaanka ceeryaan oo bara saabku sidii edab daran waxaanu ka kaxsannahay geeridu way timaadaa qof walba waa xaq maalin buu dhimanayaa waxaanu ka kaxsannahay ninkaa marxuumka sida xaqdarada si xun buu u go'ay ninku dhiiglaan buu u go'ay bara saabka hawshaa ka dambeeyey ama maayirku u haysto ama meel kale ha jooge inta ninkii ninka lagu dhinaxidhayo saasay hawshu ahaanaysaa dowladda inta dadka iska layso waxay doontaa samaynaysaa ka dulqaadan mayno mana yeelayno mudaharaadkaas afgaal af muslimiintu noo sheegaan waa soconaya mudaharaadkaas ninka la yidhaahdo beebeeje ciidanka badda haysta waxaa loogu tegay raggaa mas-uuliyiinta isku sheegaysaan in aqalkiisa u hurda waa laga soo kiciyey waa lagu hortoogtay waxa laale wuxuu ku go'ay iyo wuxuu sitay midna ma jiro waxba meesha kama taagnayn baaskooladii hubkiisiina waa la qaatay miskiin gurigiisii hurda ninkaa in lagu dul aaso wixii dilay way garanayaan way qarinayaan waxaanu doonaynaa ninkaa in lagu dul aaso gudoomiyaha gobolka sanaag isagaanu u haysanaa magaalo cuqaasheed gobolka joogto oo dadkeeda gobolka joogaan buu askarka haystood ku soo laayay dhallinyaradoodii isku soo wada duub oo guddiga nabadgelyada gobolka sanaag ayaan ilaa hadda ka hadlin dilkaasi ka dhacay deegaanka ceryaan ee gobolka sanaag cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka c b a t v ceergaabo